Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan idin salaamay meel walba caalamka ka joogtaan kusoo dhawaada ayaa Noora Cooking asxaabi waan ka xumahay ayaantan hawada waa layga waayay waan iska yara mashquulay alxamdulillaah hadda waan soo laabtay sidaa u jeediin maanta waxaan sameynayaa baankeegan sameynayaa aad u mac sameyskeedana aad u fudud yahay qasitaankeeda fudeed dibideeda fudeed cunitaankeedana macaan waa ka heli doontaan haddii ilaahay uu karaale noqdo waxa ka sameeyay dhan waa u jeediin alaabtaas oo freshka ah oo jikadaada taalaa ka sameysanaysaa mid suuqa laga soo gartaa jirto oo baakada ku jirto tanaa ka fiican gurigaaga aad ku samaysatid waxaan ka sameynayaa hadda hal koob oo caano ah iyo hal koob oo bur ah hal xabo oo ukun ah qaado iyo bar sokor ah hal qaado oo subag buuro ah oo aan dhalaaliyay iyo baking powder oo 2 qaado ah qaadada teaspoonka oo yar labadeeda waaye qaandada sokorta aan ku qasay iyo qaandada aan ku cabiray sokorta iyo qaandada aan ku cabiray baking powderka isma laha waxa weyn tan sokorta aan ku cabiray baking powderkana midaas yar teaspoonka ku cabiray labadeeda ku daraaya hadii ilaahay karaale noqdo marka waa u jeediin hadda waxaan bilaabayaa sida aan u qasay qasitaanka alaabta dhan aan qasayaa hadda marka waxaan ka bilaabayaa hal koob oo bur aan ka bilaabayaa koob bur ah meeshaas ku shubay waxaan ku darayaa baking powder aan ku darayaa baking powder 2 qaado oo baking powder ah 2 teaspoon oo baking powder aan ku daray waxaan kaloo ku darayaa sokortii qaado iyo bar sokor ah ku darayaa waxaa kaloo ku darayaa cusbo yar ku darayaa far iyo suul oo aan ka badinin si ay dhadhan ugu yeesho pancake-ta cusbo yar oo u jeediin cusbada ha ka badinin waa qasayaa waxaa kaloo ku darayaa hadda caana ku darayaa iyo subagii aan dhalaaliyay iyo halka xabo oo ukunta aheed ku darayaa caanihii aad ku darayaa halka koob caanaha ahaa waxaan ku xijinayaa ukunta daarabtid waa ku dhex ridi kartaa inta jabisid sideeda ah ma ku qasbanid sida aniga u soo garaacay oo aan ku daraaya hadda inaa u sameysid waxa ku darayaa hadda yaa qasaysid pancake-ta ma u baahnid muddo dheer inaad qastid oo kuuskuuska ka bi'isid sida mala waxa loo qasa camal looma baahna saas maxaa yeelay qasitaanka haddii aad ka badisid pancake-ta ma kuu furfuureyso falaafa ma kuu noqonayso mana kuu qurux badnaanayso wayna kaa dameysaa oo ujeedaa hadda waa diyaariyey waqti ma sugaayay hadda qasay haddaan dubayaa maxaa yeelay baking powder aan ku daray ma u baahno in aan sugo diyaar waani waxaan ku dubayaa weelkaas qaandadaas aan ku dubayaa koob ku duban kartaa waxa rabtid aad ku duban kartaa marka birtii dabka ii saaran birta way kululaatay dab dhexdhexaad ah u geeyay dabka ka badinin birta dab dhexdhexaad u geey nuxuusna lama rabo yani dab oo sii dhimanayo dab zaa'idna lama rabo saliida mariye xataa haddii ay tahay birtaadan istig saliid iska mari taxadar marka u jeedin oo ku shubayaa pancake-ta haddii taawada ku dubaysid ay yar tahay hal xaba iska sameysan kartaa dhib malaha isla markii waa gadinaysaa markii ay indha soo yeelato ayadoo qoyan ma ku qasbanid ilaa aad sugtid ilaa ay ka qalasho ma la rabo saana loogu talagalay wax walba si loo sameeyo leeyihiin iyo si loogu talagalay waqti badan maysan qaadan oo u jeedin isla markii waan gadiyay dhinaca hoose xoogaa waqti qaadanayo kan kalena sakana buu qaadanaya u jeedin 1 daqiiqo bay qaybta hoose qaadatay dabkaaga ku xiran tahay iyo dabkaaga kuleelkiisa si ay ku soo baxday waa u jeedin quruxda ku soo baxday xabad kale ku shubaya isla markii indha soo yeelato waa gadinayaa ayadoo qoyan waa u jeedin isla markii diyaar waaye sida indho u soo yeelatay haddaana qasay haddaana dubay isla markii ugu horeysa markaad dubtid qaybta ku xigtaaba ka sii qurux badnaanayso qaybta ka sii dambayso way ka sii qurux badnaanay way ka sii gaduudanaysaa hadda waa ogtihiin wax walbo markii birta lagu bilaabo kan qaybta ugu horeyso yani waxa ka sii qurux badan qaybta ka dambeyso haddii aad rabtid waxaa isticmaali kartaa burka madow burka aan isticmaalay waa kan mala waxa lagu qaso yani haddii aad rabtid waxaa isticmaali kartaa midka qamadiga oo madow haddii aad rabtid midka caadiga oo all purpose flour isticmaali kartaa
kulligood qurxay kuugu soo baxayaan. Yacni pancake-ta waxaa sameysan kartaa markii iskuul oo fasaxa lagu jiro, maalmaha kale xitaa waa sameysan kartaa ilaa wax waqti kaa qaadanaya ma aha. Waqti alaala waqtiga u baahatid. Waa aaday u fududahay sameyskeeda, aadayna u macdahay. Tijaabiya insha Allah haddii aad ka hesheena like saara, subscribe gareeya asxaabta cusub kulligiin soo wada dhadhawaada. Waxaan hadda ku darayaa oo aan ku daro waxaa waaye maple syrup waaye. Ani maple syrup kaan jeclahay. Haddii aad rabtid malab ku darsan kartaa. Corn maxaa la dhihi jiray syrup ku darsan kartaa. Fruit oo syrup ka dhigtay oo aad samaysata ku darsan kartaa. Wax alaala waxaa jeceshahay aad ku cuni kartaa. Sidee ku soo baxday waa u jeediin dhexdeeda dhan suuf suuf. Doolsha u maleysaa doolsha miya pancake miya. Haddii waxaan isdhahay wax yar lee kala dhami kulli waa wada cunub oo igu tagtay macaanteeda. Maple syrup aan ku darsaday waa kanaa. Waxaa rabtid aad ku darsan kartaa sidaan kuu sheegay. Haddii dhammaantiin kheyr baa idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mac salaama.